هذا وحينو ديب ويغينا هولاها بارلمانك كالفا ديكي هوري يكن مانتا فشلمي بلوغيسا وحان ايغينا شاك عوان كيدو يهبرقان كغولاها شعب كسو اوميكا وضي اوساهان تغي رير قوضون كوچيرا مركي وكسو اللابتان ريركا إساقو لسوق يحوك تساهان تغيسي ان ريركا وكوهر غماي اما هردودي shaqadan soo socota waxaan dib idinku xusuusinaynaa gunaanada kala fadhiga afraad ee golaha shacabka iyo shaqooyinkii ugu dambeeyay ee maalinta ay qabteen golaha bilowga guugaan cusub ee 2019ka bishii January 14keedii ayuu golaha kulan ku yeeshay xaruntooda caasimadda Muqdisho tirada timid maalintaas fadhiga golaha waxa uu ahaa 176 mudane oo ka tirsan golaha waxa shir gudoonka uu ahaa gudoomiye Maxamed Mursal labadiisa ku xigeen ayaa dacal fariyay waa muuday iyo cawad maalintaas 14keedii January ajendaha kulanka waxa uu ahaa laba qodob waxaana ay kala hayeen u codaynta hindis sharciyeedka wax ka bedelka hanti dhowrka guud ee qaranka iyo xeer maamul ee soo xulida gudiga agaasinka bangiga dhexe xilbanaadii maalinta kulanka jooga ayaa ugu horeen ansixiyay wax ka bedel lagu sameeyay hindis sharciyeedka hanti dhowrka guud ee qaranka 163 mudane tira ku siman ayaa ogolaad wax ka bedel lagu sameeyay waxa ka soo horjeesaday hindisaha 13 mudane wax ka aan muslimaysan jiray maalintaas islaam maalintaas xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay dood ka yeesheen xeer maamul ee soo xulida gudiga agaasinka bangiga dhexe oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya 118 mudane ayaa aqbalay soo jeedintaas una codeeyay 17 mudane ayaa iyaguna diiday mana jirin cid kale oo ka aamustay oo golaha joogtay wixii intaas ka dambeeyay gudoomiye Maxamed Muusa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xiritaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka maalintii xigtay oo ku beegnay 19ka January munaasabad lagu sheegay in lagu soo xiray kalfadhiga afraad ee golaha ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada gaaraan xafiiska ra'iisul wasaare khayre kadib fasaxii ayay gudagaleen golaha shacabka wax wadankii ku haray waa iska yareed qof walba howlihiisa gaarka ayuu gudagalay waana ayba iska yareed cid dib u eegtay matalayaashii kursiga ku qotomisay iyaga 13kii bisha maaj gudoomiye Maxamed Muusa iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa caasimada ku soo guriyay noqday kadib socdaalo ujeedkooda lagu sheegay inay ahaayeen hawlo shaqo waxaana uu booqashooyin ku kala tagay wadamada Jordan iyo Turkiga dalka Jordan waxa uu uga qayb galay shirkii 29aad ee midowga baarlamaanka jaamacadda Carabta وعدد الجرحى يفوق 80 جريحا ولا زالت فرق الانقاذ تنتشر من تحت الانقاض ضحايا عالقين فيها وقد اتسعت دائرة استهداف الإرهابيين لتشمل المدنيين الأبرياء فأصبح يستهدف المرأة والطفل والشيوخ والمساجد والأسواق وخلقت شهداء من القوات المسلحة كوبيل واتنك بشان ماج عبد الكريم حاج عبد بوح حقيها قلها شعبك أيها الشيخ حلبان هذا ذلك كما قد إن لفرين ذلك دقدق كسر لابتان ما دام الشيخ تضويل واتنك بشان إن وفور ما يكل فريق شناد قلها شعبك isku darka 75 maalmood ay fasax ku jireen xubnaha golaha shacabka Soomaaliya markii laga soo bilaabo 14kii January bishaas waxay ku dhamaatay 23 maalmood markii laga jiro 14 maalmood oo ay ka shaqeeyeen bishaas waxa ka soo hartay 17 maalmood oo January ah bishii February 28 maalmood ayay ahayd markii la isku daro 17 maalmood 28 maalmood waxay ka dhigantaa isku darkooda 45 maalmood bishan March oo maanta 30 ah marka la isugu geeyo 45 maalmood iyo 30 maalmood waxay ka dhigan tahay 75 maalmood in fasax ay heysteen xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya 72kan madaxweynaha farmaajo 72ka bishan maaj 72ka bishan oo ay ku beegnayd maalin arbaca ah ayuu madaxweyne farmaajo furay kalfariga shanaad ee golaha kadib munaasabad lagu qabtay xarunta tababarka ciidamada bileeska Soomaaliya ee General Kahiye kalfarigan golaha waxaa sugaya hawlo baaxad leh kuwaas oo ay ku xiran tahay rumaynta riyooyin badan oo shacabka Soomaaliyeed ay aad indhaha ugu hayaan waxa ka socda xubnaha golaha shacabka xaruntooda caasimadda ku taala maanta oo qorshuhu ahaa inay sii anbaqaadaan geediga kalfariga shanaad saansaan qurxoon kuma bilaaban sida muuqata oo durba waxaa la yiri kooram la'aan ayuu u baaqday golaha xilli xasarada xasilooni ka fog uu dalka wajahayo